waa gabadh Soomaaliyeed ninkeedii ayaa dhashay iska muday si aanu iyada wax u badaanay ugu dhalin. Gabadhan oo qisadeeda nooga sheekeynaysa ayaa waxay tiri weligay maanan maqlin nin ayaa dhashay iska xidha laakiin waan maqli jiray dumar Soomaaliyeed oo dhasha ayaan iska xidhay. ninkaasi waxa uu sameeyay khiyaano isagoo cidna aanay ogeyn waa uu khiyaameeyay irbadda ayuu isku dhuftay isagoo aniga la tashan anigu gabadh yar ayaan ahay waxaan ahay qof aad u da'yar waana guursaday inaan dhalo ubad balse waa uu khiyaameeyay qisadani gabadha ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadeynaa iyo sida ay u dhacday ha yeeshee daawada intaynaan barnaamijka u gudagelin haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar asxaabtaadana la wadaag kusoo dhawaada barnaamijka dhacdadani waxay ku dhacday gabadh Soomaaliyeed oo magaceeda noogu sheegtay Farxiya waxayna gabadhani ku kortay qurbaha ayna wax ku baratay isla qurbahaasi waxbarashadeedii markii ay dhamaysatay waxay iskuursadeen wiil Soomaaliyeed oo calafkeeda noqday ninkaasi nin iyada ka weyn oo caruur iyo reer kale leh ayuu ahaa xaaskiisa kale iyo caruurtiisa waxa uu riray ama uu dhoofiyay mid ka mid ah wadamada Afrika gaar ahaan wadanka Kenya magaalada caasimadda Nairobi kadibna reerkiisii ayuu xamaalaa oo waa uu shaqeeyaa biilashana waa uu diraa waxa uu door biday maadaama xaaskiisii ay ka fogaatay inuu gabadh kale oo halkan uu ku nool yahay uu ku guursado oo aan ubad kale u dhalin oo iskala raaxaysto waxaasi oo dhan maan ogi bay tiri markii aan isguursanay ninkii program ayaa u degsanaa oo ah inuu gabadh helo inta xaaska ay ka maqan tahay laakiinse wax awlaad ah ama caruur aanay u dhalin gabadhani arrinkaasi galama uusan tashan bay tiri gabadhani waa arrin uu markii horeba uu ku talagalay oo go'aankeeda hore u gaadhay weligay maan maqlin bay tiri nin ayaa dhasha iska xidha laakiin waan maqli jiray dumar Soomaaliyeed oo dhasha ayaan iska xidhaya ninkaasi waxa uu sameeyay khiyaamo isagoo aan cidna aanay ogeyn ayuu irbadda dhasha xidha isku dhuftay anigana waxaan ahaa qof aad u da'yar waana guurkii ugu horeeyay ee aan guursado waana jeclaa inaan caruur helo oo aan ku haminayay muddo dheer qof kastana inuu awlaad helo ayuu u guursadaa waxaan ahaa qof waxba aan ogeyn bay tiri gabadhani Farxiyo oo waxaan sugayaa inaan helo caruur si kastaba ay ahaatoba waxba ma yimaado ama wax ilmo ah ma helo ilaa waa meel khiyaamo ay ku jirto waa uu khiyaamay ilaa waa meel ay khiyaamo ku jirtee khiyaamo ayaana ka socota nin hawlihiisa isku dubaritay ayuu ahaa xilligu irbadda isticmaalayo iyo marka uu dhoofayo wax walba waa u dajisan yihiin program ayuu ku socdaa markuu reerkiisii uu qabanayo waxa uu isku beegaa xilliga ay irbadda ka baxayso oo uu sanad joogo ayuu aadaa xaaskiisii kale waqtigiina la soo qaataa uurna waa u qaadaa oo waa u dhashaa markasta uu ka tago uu soo noqonayo oo uu igu soo noqonayo aniga balantii irbadda ayaaba u sii diyaarsan isagoo aanay arkin ayuu isku dhuftaa irbadda anigana warba uma qabo masaakiin ayaan ahay waa uu khiyaameeyay noloshaydii ayuu ku cayaaray maalinkii dambe ayaan dhakhtar u tagay bay tiri waxaan ku dhahay dhowr sano ayaan guri leeyahay wax uurana ma qaadayo marka maxaan rabaa inaan ogaado ciladay haysataa iyo in aniga la baadho inta badan marka baaritaan xagga dhalmada ah uu yimaado labada qof ee isqaba waxa loo horbareeraa inta badan ninka oo waliba wixiisa aad u fudud yihiin ninka ayaa markaba la baaraa marka waxa la igu dhahay adiga baaritaankaaga aad ayuu u adag yahay ninkaaga noo keen isaga ayaa fudud oo marka hore aan baarayna ayuu yiri gabadhani waa Farxiyo ninkeedii ayaa khiyaameeyay balse ninkeedu ma ka yeeli doonaa inay dhakhtarka u soo raacdo maadaama lagu yiri ninkaaga ayaa fudude ninkaaga noo keen waxaan ku dhahay ninkayga sanad walba waa u dhalaa oo xaas kale ayuu leeyahay wiilal iyo gabdhaba waa leeyahay isaga cilada maaha ee waa aniga marka aniga waxa iga qaldan hallay baadho
dhakhtarkii waa iga oggolaaday bay tiri oo si kastaba oo aad u khiyaamo u maleegayso maalinun ayaa fashilmaysaa bay tiri farxiyo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay sheegtay ballan ayaa lay qabtay ninkii waddankii ayuu ku soo laabtay subaxdii ayaa uu sheegay oo uu ku dhahay ballan ayaan leeyahay inaan israacno ayaan u baahanahay maya ayuu ku dhahay waa uu ka diiday anigaba ballan khaas ah ayaan leeyahay degdeg ayuuna u baxay oo gaadhigiisii ayuu qaatay show meeshan aan ballanta ku leeyahay ayuu isaguna ka ballansan yahay albaabka markaan ka soo galay oo in yar aan sugayay dhakhtarkii aan ballanta la lahaa ayaa meel halkana waxaa ka soo booday ninkaygii oo gacanta laga soo muday sidaasi oo ay tahayna sidaasuu haya gacanta oo gacanta ayaa irbad lagaga soo dhuftay sidaas ayuu u burburinayaa oo cudbiya u saaran yahay gacantiisa si uu dhiiggii irbadda u kala dareeriyo wejiga ayaan isku dhufannay waan isa salaanay wuxuu igu dhahay qof gacan kulul ayaa maanta irbadda igu dhufatay awal saas imay xanuuni jirin aniga qub ayaa waxaa igu dhaheen inkastoo aan weligay maqlin nin irbadda dhasha ayuu iska xidhaa sababka ninkan uu leeyahay weligeed maanta oo kale irbadda layguma xanuujin waxaad moodaa inuu hore u iman jiray xanuunna kumaanan ogeyn gudaha ayaan sii galay dhakhtarradii aan la ballansanaa ayaan u galay aniga oo niyadda ka dhahaya maxay tahay irbadda ninkaaga lagu mudayo iyo hadalkii uu igu dhahay irbadihii hore aan qaadan jiray dhakhtarradii ayaan weydiiyey oo dhahay ragga dhasha ma iska xidhi karaan haa ayay igu jawaabeen markaas ayaan ku dhahay xaaskiisa sanad kasta waa dhashaa ee qofka aan dhalin waa aniga iminka ninkii oo irbad laga mudayo ayaa halkan igu dhaafay sidaas awgeed ninkayga irbad ayuu qaataa sidaas awgeed ballantii ayaan kansaray sidaas ayaan dhakhtarka ugu soo baxay oo bannaanka ayaan imi mucjiso ayay igu noqotay waxba isma waaline gurigaygii ayaan tegey dhammaan furayaashii guriga oo dhan ayaan beddelay lambarkayga telefoonkana daaqadda ayaan ka tuuray gurigaygana anigaa hore u deganaa oo uu igu yimi ninkii isagoo ordaya ayuu gurigii yimi furayaashii ayuu ku daydayey mise maba furmayo muddo dhowr cishaa ayuu i waayey meeshaan ka shaqaynayeyna waa fasaxay waxaan ku dhahay howlo ayaan iigu yimi oo howlo ayaan aaday faamilkaygii ayuu raadiyey oo waxa uu dhahay gabadhii ma hayo gurigiina ma furmayo telefoonkoodiina waa u xidhan yahay ee hallay caawiyo hallayla raadiyo walaalka ayaa soo raadiyey kadibna waxaan u sheegay sidii ay wax u dhaceen waxaana ku dhahay walaalow ninkaas waxaan rabaa inuu i furo oo aan warqadayda ka qaato walaalkay waxa uu igu dhahay walaalay hadday waxa aad sheegayso ay jiraan adiga go'aanka iska leh haddii kale shaydaan wax kuuma madmadoobeynayna ilaahay ka boqo shaydaanka iska naar walaalkay ninkii ayuu ku noqday waxa uu ku dhahay gabadha iyada furaha bedelatay waxayna ii sheegtay arrinkaas ee maxaa ka jira niyahow inaad dhasha iska xidhay waxa uu igu jawaabay haa walaal waan run irbadda waa isku mudaa maan doonayn intan inay carruur ii dhasho maan doonayn inantanin ama gabadhani inay carruur ii dhasho iminkana wixii xaal iyo xumaanbaba diyaar ayaanu ahay khaladkaas ayaan galay inantana in layla hadlo ayaan doonayaa aniga intaasoo sano ayaan hor taagnaa inay carruur dhalin qofku khalad waa ka dhacaa khaladna waa u galaa ee ha laygu qaado khaladkayga walaadka oo gabadhii ayuu ku noqday ninkii sidaasi ayuu leeyahay ee waa uu ku furayaa xallo waa uu ku hayaa waxay ku dhahday warqadaydii uun mooye wax kale ma maro ninkii oo aad u xanaaqsan iyo walaalkeedoo yaaban ninka dembiga inta la eeg ee uu dembiga gabadhaasi ka galay maxay tahay maskaxdayda ayuu ku ciyaaray dib naag ugu noqon maayo sidii ayaana warqadaydii aan kaga qaatay hadda waan guursaday ilmana waan dhalay gabadhani waa gabadh Soomaaliyeed magaceeduna waa Farxiyo sida ay noo sheegtay waxay ku nooshahay wadamada Scandinavian-ka
waxay tiri hadda waxaan doonayaa inaan u guuro dalkii hooyo Soomaaliya si aan halkaasi nolol fiican aan ugu qaato oo qurbahan iyo silciisa iyo saxariirkaba aan iskaga tago ogaada raggu dhasha waa iska xidhi karaan maaha kaliya dumarka وأريد محمد علي سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته